جيل كان مانتا جيل سومالي اكتي يكونوا في السوشيال ميديا انا مش عارف وي. جريد دري وحوي سومالي لكن شفتها وجريد فنتي تاريخ مرفع وين لوي. ذلك اللي نشوفنا انا وحوي ونقول هي فنتي ابار وين بنقول هي اننا نو هينا. الى وحوي مدد الرفق بين وضع كلا راح نقراسي وانو بزنس ايو اينو نقم بود يا جنوس ويدا سري وحلو باي تعزين على كبر حلم سكحلين وقف كشتو أصلا ما ندوه تك كل نوري إنه كرتو إنه نغيب كنا مجتمع وده كان وحلو باي إنه قام يسقى سنة أو حكى سنة وده كان كيني راح حكى قبل وحنا كل يوم كبر يا دنيا وحوي نبضه أول كان كفرنا وأنا أقول لك أنا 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 أقول وحنا نعاود بشر دوينا وحوي حفلة تن كعما فوران قلب فوران وحنا دوينا هنا أغلبية المات اللي هو يعني قرشني فوقي كعام بحضي يا هذا يكون موقتي هذا دوينا دارما صوص على أتيس هامشو يتم ما جاء عاونا بسيسو من بروست كحريقة يا دكتور ليه بقاركود يا نريان الخاصة سوشيال ميديا كما قلنا دبا واحد مغرى مثلا وكم عام بحضر قرا جامعيني ما الميد باتو لا سعاد تجرتي قرا دقار كلمه داز تكتبها يا والله بدل قرا جاع كلمه داز وحوي قرا جاع حرقيسنا كما القران كما المركنا كما ورا لا سعاد بكيلي وحو ترجمي حديث كي رسول كي وكلمه سوكوي عليه الصلاة والسلام رسولكم هنا يلي قف في المال كيسة هي عرض كيسة هي دل كيسة هي دين دفاع وكل واجب انت اسم قرأت عن دفاعي عندكم الدين تقال الموقعين عندك لما ظلمين دل كيين مساء شعبها وقرأت كوها عروتي هواكي وأيلكي مكان شيف كي أسبتال ده يالي إرساس ترى ده عي بقول هاكو يحلو كلا ودفاع عندك كنا دفاع واتاتوي ده كم ترجمي تامر كلا حمار ترجمي وحنو مرينا يقف حق يقان ولك يا بيا يا نحمة تاو ترجميني وحدون ودون بتامر كلا قادر يحمار قادر وانا كلمه ده في العربي قالوا ترجمي حالات حياتي اللي قويه اللي بعد ما يصلي فعجل عين عند مرش نزود ويو كانت تقول ان دي كانت اس اس سي كان جامع كان علي والله ما صلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. لا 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 قامش اما بعد قامش بروتوكول الحمد لله عدد خلقه ورضاء نفسه وسنة عرشه وإجابة كلماته حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الله عز وجل يعني ما حتى ما انت يدعو لنا لبطب كان بسوء ما شهن قرم كان تل مدى ولكن يفرث لن ويلوكم بيي هذه أدوات ما سنتي الحمد لله رب العالمين إلى ما يوم حتى ما تدعو لنا
ilugusimay inaynu kulanno ila guuleeyay inoo hiiliyay ila garab galay xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih ilaa waa kugu mahadullaa kugu shukri waxaan mahadinayaa jaaliyadda imaaraad xafladda quruxda badan sida u eg gaar ahaan gabdhaha inoo soo shabiray waxaan kaloo mahadinayaa jaaliyadda soomaaliyeed xafladan ka soo qayb gashay isgarab taagtay midnimadii iyo ilaalintii qaranimada soomaaliyeed hiil iyo hooba lala garab istaagtay xilligii adkaa aad iyo aad baan u mahadinayaa jazaakum allahu khayra jaza waxaan mahadinayaa dowladda iyo shacabka imaaraadka ee ummadda soomaaliyeed guryahooda u ogolaaday inay ka shaqaystaan inay degaan inay ilaahay dukure ka tabcadaan marbaa jaaliyad baa inoo ahay jaaliyadda imaaraadku aad bay u mahadsan yihiin siday inoo soo dhaweeyeen siday shaqada inoogu fureen siday sharciga inoogu sahleen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wixii khalad ee xaggeenna ka tegeyna ka raalli ahaada inuu laana kalmad baan insha allahu tacaala mahadda dabadeeda rabaa inaan isdul taago ta koowaad ummadda soomaaliyeed inaan kalmatayn idhaahdo insha allahu tacaala oo aan jaaniskan uga faa'iidaysto inta halka joogta iyo inta dhegaysan doontaba insha allahu tabaaraka watacaala kalmad insha allahu tacaala waxaan ka oran doonaa dowladda puntland iyo arrintan haddeer dhiilada ila gelinaysa ee walwalka inagu haysa kalmadda insha allahu tacaala reeraha haddeer dhibaatadu ina dhex martay yaynu insha allahu tacaala kalmad wacyigelin iyo niyad qaboojina aynu siinaynaa insha allahu tabaaraka watacaala ta koowaad marka hore waa mahadinaynaa ummadda soomaaliyeed waxaanu annagu boosishinka iyagu yahay soomaaliya waxay ku wada joogi kartaa ku wada noolaan kartaa ku dhaqmi kartaa nabadgelyo ku heli kartaa is-ixtiraam wada dhalasho iyo icun iyo icun iyo in qof walbaba deegaankiisa iyo talada la ysku ixtiraamo in soomaaligu soomaaliga kale la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ee nagu amray in soomaalinimadu ay naga dhaxayso inaan cidna dusha ku sidan karin in taladu ay dhexda taallo in la wada tashado in la wada leeyahay in la ilaashado qaranimada iyo soomaalinimada inaan la isku xadgudbin in ilaahay hadduu kuu roon yahay walaalka soomaaligii sidii uu garaad faarax garaad xasiin ninkii wiilwaal la odhan jiray uu yidhi linku wuxuu ku wacan yahay walaalow ninah walaaloo wuxuu ku dhaamaa ma ay jirto si kastaad isugu daydo in aad taada marsato haddii mid la ysla ogol yahay ayan ahayn khasaaray aakhirka ku yeelataa hantina kuu hari mayso lafna kuu hari mayso khasaarayna ku dabeynaysaa waxa aynu wax ku wada leenahay ee soomaali aynu ku nahay waa waxaynu isla wada ogol lahay waa wax dan inoo wada ah waa wax aynu ku wada qanacsannahay taasaa inaga dhaxayn karaysa haddii cidin dhinac u bursato ama tiraahdo anaa wax dulbinaya walaaltinimadeenna iyo wada dhalashadeennu way ku xumaanaysaa sidee baynu ku ilaalin karaynaa in wada dhalashadeenna iyo walaaltinimadeenna aynu adkaysanno waa inaynu ka khaldanna qabannaa ka goomanna garannaa tolnimadu intaa weyn soomaalinimadu waa intaa haddaynaan ka khaldan odhan war waad khaldan tahay walaalkaana ha ahaadee ee aad ku eegato xumaanta berina ada xumaanta lagu eeganaya annagu haddaanu tolweynaha ssc khaatumo nahay waxaanu ballan qaadaynaa qof khaldan inaana khaladka ku eegan walaaladayana ha ahaadaane inaanu
Soomaali waan u erga dhiganay ilaa iyo bari ilaa iyo barx waxaan u lahayn walaalayaalow dhibta inta ayan siyaadin inta ay dhig daata ayan noqon intaan haruubo isku qoyin walaalahayna kala saara naga qabta haddaanu khaldannahay galiyiga baanu idiin nahay haddii la naga khaldan yahay ilaa iyo duu ku roo yahay kalmadda noo dhaha dhibka la soo maray mid la xadidi karo ma ahayn horumarkii baa dalkayaga laga hor istaagay ilaahay hadduu kuu roo yahay si toosa iyo si dadbanba waa naloo dilay markii dambe iyadoo la arkayaa 9 bilood guryahayaga la duminayay oo madaafiic lala dhacay dhulkayagii baa la sheegtay oo la yidhi ingiriis baa na siiyey soomaaliya intii ka hadashayna waa ku mahadsan tahay intii aan ka hadlinna annagu waa idiin hadli doonaa haddii dhibaato noocaas oo kale ay ku timaado. Waxaan xusuustaa makhraatigeedu uu nool yahay 2010 yaanu madaxweyne markaa waddanka soomaaliya waxaa ka ahaa sheekh shariif sheekh axmed. Waxaanu ugu tagnay xamar ergaanu ahayn sheeko uu oday adeerkayo ugaas faarax dheere la yidhaahdo iiga sheekeeyey baan uga sheekeeyey waxaan idhi markii lagu caano shubayey allah u naxariistay imaam maxamuud imaam cumar yaa ugaasku markaa jiif caaqili iyo odayaal uu la socda ay ka qayb galeen caliyaalaan lagu caano shubayey oo lagu duubay markii caalashubkii dhammaaday yaa siyaasi caan ahaa oo haddeer dhintay allah u naxariistay oo la oran jiray cali geedi shadoor uu gacanta qabtay waqtigii reer khaatun ee ka qayb galay iimaamku u geeyey wuxuu yidhi iimaam si gaara reerkan ugu duceen maxay kaga duwan yihiin buu yidhi soomaaliyan ugu duceeyaa wuxuu yidhi konto sanaa la dhibaa waa la dilaa oo waa la dhacaa oo soomaalidu ma ogaato oo way qarsadaan maalin bay gacan qaadaan oo maalintaasaa la wada habaaraa habaarkaa uga duceen war haddaanu gacan qaadna habaarka hana laga yareeyo haddii loogaa wixiina lagu sameeyey weliba waxaan u leenahay annagoo intaasoo dhibaati ay nagu dhacday waad ka wada qabqol qabteenoo adduunku maanta salli buu ku wada fadhiyaa ciidanka yagii iyo dhallinyaradii waa ceshanay guryaha yagii mayan dhaafin walaalahayo nabadgelyaan ugu baahnay waa nalagu diiday oo nalagama qaadan oo nalagama aqbalin maydkeen ugu dambeeyo kala sii sido saakadana ugu dambeyso weerar baa nalagu soo qaaday weli ummadda soomaaliyeed waxaan u leenahay wanaag baanu doonaynaa nabadgelyaanu doonaynaa inaanu dalkayaga horumarinaanu doonaynaa waanu oran karaynaa gacanta waaba nadaasha labadii aan nooga keena halkii taasaanu leenahay nabadgelyo wax inoo dhaama oo soomaali dhexdeed ku dhaamaa ma jirto laakiinse nabadgelyada bari mayn budlaan dowladda puntland waa hooyadii federaalka soomaaliya waa halkii lagu baxsaday markii qaranka soomaaliyeed uu dubay waa halka keliya ee maanta soomaaliya ka wada codayn karayso intay saf wada gasho meel kale oo soomaaliyeed oo laga ogol yahay in ninkii u dhashay iyo ninkii u soo guuray ay ka wada codeeyaan aan budlayn ahayn ma jirto in laga daydana waa jecelah la-aanteed waa abaar liici mayso
إن شاء الله تعالى وحال مهرين يا أضياشي دقان كإسلام عيسى أوريو مرور بأنتقنا إلى إلالي الميشا إلى نباتك الدعين وحال حبيين يا اسمدا أسسي خاتم وقاشع لماذا دمرك إلى يدو كورو يحيد اللي يرد أقول متي إعاو قري وجوه إلى الميشا نباتك الدعين وحال مهرين يا حنوك gogoshii waxa naga baajiyay ismadii ku shiray meesho yiri anaga haajada dhameeyayna wali gogoshii way noo taala hadaan nahay ismadii SSC khaatumo insha Allah tabaarak wa taala arintu la doorashada kaliya waa kam muhiim tahay sidii insha Allah taala meesha laba dowladood oo walaala oo isgarab degan oo wax badan ka dhaxeeya looga soo saari lahaa yaa inoo taala وإن يسكك عشانينا إن شاء الله تعالى ونكمل عشانينا أبي أبوي مانتا وحي سومالي ترانا جيرو هبين بو اسمو ولا حلولي هاي وهبين كوكول كيحي أو حنوم علينا يا غير بلدان يا غير اس اس سي هبين يسكع علول لويهين إنا يبقى سنجد ودن بيا يا سومالي إنا يكسي وراسي كسي وناكسنا تبو يعني انت اي كخلطة تنم او قلان كريم ان شاء الله تعالى كذبنا ان ما انت اي كحكتو ان ان ارى ان الى صومالي ان الله يسوى ذا كيرا عدي يا ابوي ان قول شغيرين وهذا يري اسلام شاهد على ايت يا 1945 مركب دقاب كل نبالي ادوه قول دعي يا لبديه حرمان وشاهي بل هو يوم حاد عيبي تريو شاهي مركي خمر ضوطي أهلك هلا روحها ما هلو تهما يقعبته إلهي يدوك في مركز هذا يلي قال إسكشي ومرمى قال قال لي إلي إستيلي سمدنا واسعي أما إن شاء الله تعالى كبر بإذن tolkayo dhinaca naga degan heerka dariska nale habar jecel halkaas aanu ka taaganay walaalayaal miyeen oo waaleeyihiin siyaasi dab ku shuba waaleeyihiin oday gacanta ka dhaqta miyeen lahayn dhaabadeeyo mar haddaan dhaliibay heer weyn odayna aan ahay aan sababeeyo sababtan saa u leeyahay kun markii aslam la abuurayay 1980 horaantii ilaa yadu ku roon yahay ee la waayay xariyihii mingiste ee ciidan lagu xareeyo cidda la soo diray maxamed kaahin buu ahaa maxamed kaahin wuxuu yimid meesha la yiraahdo hawdka laga wada degan yahay ee dariska laga yahay haba jecel iyo dhulbaxantee hayayaal colaad iyo dhibaato iyo dhib inuu dadkii reerihii wada deganaa ka dhex dhaliyuu bilaabay odayaashii dhulbaxantay way la hadleen odayaasha habar jecel waxay yidhahdeen wiilasha galbeed ka yimid qabta intaa findadu inay ku ballaaran odayaashii habar jecel waxay ku jawaabeen waa taariikh qoran wiilashan aanu dhallay ee mucaaradka iyo maxamed siyaad baqay ka cabanayaan u soo fariisiyeen odayaal miyi jooga oo reer hawda ومحمد سياد رأى ما يقانا أرين تاس وحيد الشلين دقال الله يحيي يا أيد عن إن ولا مسكون قيان إن ركبة دان يقول التوحينا كنت ويل كان لقمن باي ما كنت كسو وادي هم يونس يوحى إسقطي إن عقال هرجيس يسكت دين برع دقال كيلوس ورجيو سلام قال كمان تفديه يا إنا عيال أصول دري أو يري أرضو دقال كهيدا برعو هبا يوريس ويقويا ناي هبرج على وحي كنت لقبت ويرشي
colaad idiinma wadno idinla dagaalami mayno walaalayaalow dagaalka hargeysa jooga magaaladeena ha u soo celinina wixii ka dhacay waynu ka warqabnaa 1997 markii dagaalku dhamaanayay habar iyo wiilashii habar jecel ay qabatay magaaladeena iyadaa qabsatay wiilashii habar jecel ay qabatay oo qurux badanna waxay keentay beer habar jecel ay waxaad nagula dagaalamaysay loo sheegay yiraahdeen afkar haynu baa ka soo xarnay maanta waxaynu maqlaynaa habar awal iyo hargeysa waxaa ka yeelaysa muuso ciidanka fasax waxaynu lahayn war ciidanka la sheegayo waa keesookii ciidanku soo kii aad qaarna fasaxa dheer u dirtay qaarna fasaxa gaaban u dirtay soomaaliya hadeeraynu waxaynu ogaanaynaa reer hargeysa ciidanka qaranka inay habar jecel u yaqaanaan ciidanka la fasaxayay ee lilaya ha la fasaxo waa habar jecelo saansaanteediina waa aragnaa odayaasha waxaan leenahay saddexda ha iska gudinin in habar jecelo ay soo jiraan allah subxaana wacalagaana waynu ku duulayna dulinima idiinta gardara idiinta ilaahay waxgarasho la'aan ba idiinta kii xumaana inuu ku hadlayo kii wanaagsanaana uu ku baqayo ku aamusayo liidasha idiinta af muslim iyo af gaal mid un aad idinku nimaado ama nabad qaata ama colaad qaata meel aad idinku ku soo hagaagno waanu ku aamusnay nabadda waxna weynu ku hadlo maaha waxna weynu ku hadlo maaha ee ama colaad alla idinku yimaado ama nabad walaalayaalo qaata nabadii caanaanu idiin haynaaye muxibbo dhuuxo waa ayna xujeysay ilaahay hadduu kuu roon yahay marka hore doqonta la sheegayaa bini'aadamkao dhan weeye soomaali uma gaaraha waa human nature doqontaaba ku badan bini'aadamka ilaahay hadduu kuu rooye wanka arki jiray doonku waa siyaasiga maha soomaali oo dhan gabadhaad magac dhowday iyaba waxbay doonaysaa weli waxbay doonaysaa kama yaan harin arrinta ragna waa ku yaryahay dumarna kuma jiro xaal baan idinka siiyey laba talaba tiroon allah ina waafajiyo bogeena burcad allah isuma inta xanuunsanaysa xanuunka allah ka dhigo caafimaad allah ha siiyo mid kastoo idin ka mida qalbiga waxa uu ku hayo wanaagsan allah ha siiyo wixii uu ka baqaya dhibaatana allah ka dhigo ilaahay saasaan weydiisanaya laba talaba tiroon allah soomaali quluubteeda allah isusoo dumo xumaanteeda allah kala qariyo wanaageeda allah ha istuso intii dhimatay waalidiinteena ahayd allah u naxariisto inta noolna cibaado suuban iyo caafimaad allah ku noolay maalmaha noloshooda ugu dambeeyaan maalmaha ugu